السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن صاحب القيمة بدون ملك ساتوتان كسر دواء فصل 242 عشر كان الماندو وعن كبرن دون هذه إبين وهالك النقطة سيد الله دو شاشة الكمبيوتر كأدوية استعمال ليه كمتازي ناين هذا بقى كمتازي لو بقي بكوكبين هاي قيمنا وحوال لغود تقرية أو قيبت عن برناي قيمنا وحوال لغود دوبا أو قيبت حد أنا وحنا كود دوبا يسأو تشيدان بقى هذا قيبت عن وحيان كود دوبا يعني. qaybtaana waxba ku dhidgaraynaya marka casharada waxaan ku duubaa anigu waa qaybtaan kamtaasiya nine kan kale marka hadii aad doonayso inaad duubto waxa sameynaysaa marka saa u soo gasho kamtaasiya oo ku soo furmo batakan guduudan ay ku qorantay record ayaa taabanaysaa oo ku dhufanaysaa mara ku dhufato hadda anaga uu duubaya oo mu soo qabanahayo balse marka ku soo baxo adiga waxa sameynaysaa waxa taabanaysaa meesha ku qoranta startka bacdana saas ku bilaabaya hadhow hadii aad to inaad tirjiso wax ku fansa stop ama pause ba saaraysa ama delete ba saaraysa marka saas baa loo duubaya halkaas baad ku dhufanaysaa meesha record ku qorantahay mar ku dhufato ku soo baxaya mar ku soo baxo ka bacdi wax taabanaysaa start sidaas ayuu ku soo baxay doon adiga waxa ka bedelin ayaad ku bilaabi doonaa ebe weyn idinkiis haddaba sidaas fudud ayaa u duubi kadhaa waxa aad doonto haddii aad doonayso inaad failka seef garaysato halkan ayaa imaanaysaa ku qoran tahay seef as aad ku dhufanaysaa halkaa magaca ku qoranaysaa meeshaa ku xaraysan lahaydna halkan ayaa ka doonaysa kabacdi waxaa oranaysaa seef projectiga ayaa lagu seef garaynaya hadhowna markaad u baahantay ayaa soo kacsanaysaa sidaas ayaadna ku isticmaalaysaa.